maalinta karsataana maraqa haduu idin yahayba chanis annaga waa nooba falaxal maraacigad qaali mootay annaga waa nooba facewash wejigaan ku dhaqna aroorti qaaruun maalkiisii oo dhan ayaa noo yaalla baanka miskiinku ay baabu nooyi allahu nicibyoo uraaya annagoo amranoo mar uuman allahu nagama qaada maalka cadaraankaadinaa dharaar tolay maalkaygii meeyey intaan kibrayaan khasaaray miyaan ku fikiray macbuudku inuu iga qaadi maalkan cunnadan cunayaa wacnayde qarmacdu adagaa tolay sidii oonjay cunaayo ilkaha u xumaa waryaahe haddaan xamdiyoon ilaasho danyarta caawiyoon asteeyo anoo taajiroo shaqaysta anuu si firmaani maaden allahuma laa tuxaasibna bima facala sufahaa'u minna yaa rabb alcaalamiin.